cashiir badan oo fiican oo inaan jaan qaadno oo aan wax ku raasano oo meel walba aan ku garaaci karno aan odayaasha ula tagi karno oo siyaasiyiinta ula tagi karno ayay noo faa'iideeyeen maasha allah tabaaraka allah cashiir qurux badanaa nala siiyey waxaan dhihi lahaa tubta nabadda soomaaliyeed waa dhiirageliyaasha gabdhaha soomaaliyeed aaday noo dhiirageliyaan casharo muhiimaan ka qaadanay xuquuqda dumarka ay leeyihiin dhaqanka saa ula xaali lahayn siyaasiyiinta saa ula xaali lahayn sidii aan maxaan kuu sheegaayay odayaasha dhaqankii siyaasiyiintii gabdhihii meeshaan isugu yimid shalay ee maanta casharada ku qaatay waxaa ka mid a ganacsatada waxaa ka mid a ururka haweenka gobolka waxaa ka mid civil society dhinaca kale waxaa iyagana goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka shabeellaha dhexe fartuun aadan xeefu iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka shabeellaha dhexe madiina cabdow celow waxaan rajaynaynaa inaan u olo-olayno dhammaanteen kuraastii gabdhaha ku fadhiyeen inay kusii fadhiyaan waxaa kaleento aan rabnaa gabdho kaleentana inaan soo saarno haddii ilaahay raalli ka noqdo waana u mahad celinaya tubta nabadda soomaaliyeed oo mar kastaba haweenka iyo dhallinyarada guud ahaan bulshada barnaamijyada ugu faa'iidayso wasiirad ku-xigeenka xaliimo waxaa la rabaa gabdhahan inaad marka nadaankii lagu shaqayn lahay si isula jaanqaadi lahayn adaan maanta kaa rabnaa mas-uuliyaddaas adaan kuu dhiibana annagana kuwa wax maqlo oo waxay maanta inta laga baray meel marsiiyo gabdhaha aqoonyahanka wax u raadsa unaku wax ma rabno waa waqtigayna waa dhammaada waa soo qaadanay waa soo hilganay ka wasaarad ahaa marka annaga waxaa in garab taaganahnay waa dareemi kartiin sa annaga qayb in kaga noqonay oo mimbar a in kaga nahnay taas waxay muujinaysaa diyaar ugu nahnay in albaab walba isla garaacno inaan qoondadeeni raadsano ma ahan keliya kuraastan baarlamaanka ee kuraasta kaloo la magacaabo iyo kuwa xataa imtixaanka loo galo inaan annagii u wada orodno dowladda ma ahan baarlamaan bis in la raadiyo in waxaa jiro agaasimayaal waxaa jiro wasiiro waxaa jiro shaqooyin kaba sii wada hooseeyo siyaasaddana meesha ugu horeysa ma laga bilaabay waxay rabtaa in loo fadhiyo xumeeyo hoos laga soo bilaabo khayr allah siiyey madaxweynihiinane wuxuu mar kasta diyaar u yahay inuu qoondadaas haweenka ilaaliyo wuxuu diyaar u yahay boqolkiiba soddonka ka badanna inuu haweenka siiyo adinkaa marqaati iiga ah madaxweyne cali guudlaabe inuu xagga haweenka madaxweyne aada u qadariyo uu yahay